سلطان أبشر محمد دعاله iyo سلطان إبراهيم عبد الرئاش oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxay taasi tiraayay la u direen eheladii qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay سلطان محمد عبد القادر oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee Soomaaliland waxana Ilaahay uga bariyeen inuu naxariistii jannada ka waraabiyo بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون هلكم waxaan tacsi uga diranaa Sultan Maxamed Sultan Abdul Qadir oo darad ku geeriyooday magaalada Hargeysa shalay lagu aasay Hargeysa waxa weeyaan oo saldanada weyn ka soo jeeday yana kan tacsi uga diranaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Firdaws geeyo ehelkiisa iyo dadkiisa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ninka dhalinyare maaragtaa uu dhalay cumaamada la saarayna إلهي كو خير قبا إلهي أرميس كو قرب قلو آدي آد بانو تحسين هو سلطانة سومالي لان بيهيد سلطانة دعوين بيهيد وحنو ملاينا يا إن مد يلبا مد ملاها قلبيت كانو مبا ملاها لا وقت يهيد يلبا ملاها وسلطانة آد بسو مارك تاو كرامة لأي يهيد إلهي أو نحريس سلطان جيسيا وهل أدق وعلول أدق وجيسيا وها وصخيا in baan ka bartay in wanaagsan buu ahaa ilaahay uu naxariisto dadkiisa iyo heladiisa iyo dhamaan dadkii cumaamada saarayna samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo salaamu calaykum wa raxmatullaah sultan maxamed abdul qadir sultan maxamed sultan abdul qadir sultan abdullahi waxaan ilaahay uga rajaynaynaa inuu ilaahay naxariisti janno ilaahay ugu yaboho dadkiisa sabir iyo iimaan ilaahay uu ka siiyo wiilka uu dhalay ee la cimaamadeena inuu ilaahay hawlaha u fudaydiyo yaan ilaahay ka rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaah innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun halkan waxaan tacsi tiiraan yala uga diraynaa sultan maxamed sultan cabdulqaadir sultan cabdillaahi sultan deereeye naxariiso janno allah siiyo nabigii mustafaana allah la xidhiyo deerii uu ka tegayna insha allaahu maxabadiisa allah ka saaro samir iyo iibaan allah siiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahay nabigii maxamed ahaa allah xidhiyo jannatul firdowsa allah ka qayb geliyo isaga iyo ahlkiisaba sultan maxamed sultan cabdulqaadir sultan cabdillaahi sultan deeriye naxariiso jannaan ilaahigay u baryaynaa intii uu ka tageena samir iyo iibaan allah siiyo waxa weeyaan soomaalilan ma dhintay soomaaliyuu ka dhintay shaqooyinkiisii intii uu soo qabtay ee ummaddiisa uu soo qabtay aad iyo aad iyo aad waa wax laba ilaawo anugusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir